Guddoomiyaha jaamacadda lagu barto cilmiga badda ee Berbera ayaa waxa uu sheegay in uu ku soo kordhin doono maaddooyin cusub, isla markaana ay qaadan doonaan arday cusub oo wax ka barata cilmiga badda iyo gaadiidka dulmara. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdullaahi Soo Fariiste ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray. Guddoomiyaha jaamacadda lagu barto cilmiga badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, ayaa maanta ka warbixiyey maaddooyinka ay jaamacaddu hore u bixin jirtay ee la xidhiidha cilmiga badda iyo maaddooyinka ay sanadkan cusub ku soo kordhiyeen cilmigii hore loogu baran jiray jaamacaddaasi. Waxaan u sheegay guddoomiyuhu inay diyaar u yihiin waxbaridda cid kasta oo jecel barashada cilmiga badda, oo sida uu sheegay anfaciisu yahay mid midha dhal ah oo laga faa'iido. Maruu faahfaahin ka bixinayeen waxa uu yidhi: waxaa insha allah noo bilaabmaya mar aan fogeyn sanad dugsiyeedka cusub ee jaamacadda badda. Qaybihii hore kalluumeysigii ahaa iyo engineering iyo nauticalka waxaan kusoo kordhinay qayb ah diploomo sanad ah oo lagu dhiganayo port management iyo ship management, port operation management sanada qof walaaliya qofkii doonaya inuu kasoo qayb geli karaa. Badanaa iyadoo kuma xidhna inay da'dooda iyo waxa, maxaa yeelay dad waaweyn baa dhigan karaya. Insha allah waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in ay laftigoodu usoo qaabili doonaan in la sajilo si ay sanadka uga qayb galaan. Registration fee-gu waa sidii hore oo kale, macalimiin si hagaagsan u barayana way joogaan, degdegana way u baran doonaan haddii ay baydmo. Sidaa awgeed dhammaan waxaan farayaa wax allaale iyo wixii maxaan kula doonaya inay bartaan inay si degdeg u yimaadaan. Jaamacadda Berbera Maritime and Fisheries Academy ayaa ah tii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Somaliland lagana barto cilmiga badda iyo gaadiidka dulmara. Waxaase aan iyagu weli cilmiga badda dhinaciisa u dhegan nugleyn da'yarta ka soo baxda dugsiyada sare ee magaalada Berbera, kuwaasoo iyagu isku shuba marka ay soo dhammaystaan dugsiyada sare jaamacadaha kale ee dalka, iyagoo aan u haysan in cilmiga baddu wax anfaco. Waxaase la hubaa inuu cilmiga baddu yahay mid heerkiisu sarreeyo oo darajooyin sare laga gaaro marka la eego dhinaca gaadiidka badda. Maxamed Cabdillaahi Soo Fariiste, Somali Channel, magaalada Berbera.